fadliga bishaan barakeysan awgeed waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gudaha iyo dibadda in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garbistaagga qoysaska danta yar, gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin maba soomi karaba waxawaaye maba heli karaba waxaan ku anfuray dhahayaan hanta. Marka dadka ganacsiga waxaan ku codsanaynaa waxay inay dadka masaakiinta oo awoodina waxay inay ku gataan inay usoo gurmadaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka codsanayaa in aad isku naxariisataan, iscaawintaan, oo si gaar ah loo taakuleeyo dadka masaakiinta ah. Waa in Ilaahay ka cabsadaan, maxaa yeelay waxaa lagu jiraa bishii barakeysan ee Ramadaan. Marka waxaan u dirayaa ganacsatada in ay hawsha galaan. Inta badan gobollada dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a waddamada caalamka Islaamka waxaa maanta laga sooman yahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Sanadkan, bisha Ramadaan waxay ku soo aaday xilli dunidu ay wajahayso xaalado aad u adag oo colaado ay ka mid yihiin. Si gaar ah dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaar daran oo saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah iyo sicir barar ku yimid raashinka quutul daruuriga ah kadib markii uu aad u qaaliyoobay shidaalka iyo sidoo kale maciishada kale ee dadku ay ku nool yihiin. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay CBA TV ayaa waxa ay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee waxay iska ugu baaqeen in loo gurmado dadka danyarta ah ee aan awoodin in bisha Ramadaan ay iska bixiyaan waxyaabaha quutul daruuriga ah ee lagama maarmaanka u ah nolosha dadka Sooman. Magacaygu waa Shaafiic Cali Axmed. Alxamdulilaah, waxaa la soo gaadhay bishii barakeysan ee Ramadaan. Dalkana waad u tihiin duruufaha iyo xaaladaha ku jira oo ay ka mid tahay sixir barar baahsan oo aad iyo aad u saameeyey bulshada dhammaanteed. Ganacsatada ayaan halkan baaq uga diraya. Waxaan leeyahay waxaa la galay bishii barakeysan ee Ramadaan. Maadaama bishii barakeysan ee Ramadaan la galay, waa in ummadda sixirka loo jabiyaa oo dadka danyartaa ee baahan ee abaaraha iyo duruufaha kale ee dhaqaale ay haystaan waa in ay u jiidnaxaan oo ay u naxariistaan oo ay sixir bararkan saa'idka looga dhigay ay ummadda ka qaboojiyaan. Waa in Ilaahay ka cabsadaan, maxaa yeelay waxaa lagu jiraa bishii barakeysan ee Ramadaan. Marka waxaan u dirayaa ganacsatada in ay hawsha galaan. Dowladduna waa inay dhinaceedeeduna ka qaadato oo dadka masaakiinta ee baahan loo gurmido. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bisha Ramadaan aan ku jirnaan waxayna nagu soo aaday xilli oo waddanka iska xun yahay oo abaar ay ka jirtaa. Wixii ganacsigii oo dhan, wixii raashinkii aan amala awoodo, waxa dhan way sixir bararaa ka jiran. Wax la gadi kara malaa, saliiddu waa qaali, burku waa qaali. Dadkii dayarta aheed oo marka iska shaqaysanaa mid shaqo la'aanta haysa ma awoodaan inay ay gataan oo anfurkoodii ma heli karaan. Wixiiyaaba ku qaaloobi barka. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin maba soomi karaba waxawaaye maba heli karaba waxaan ku anfuray dhahayaan hanta. Marka dadka ganacsiga waxaan ku codsanaynaa waxay inay dadka masaakiinta oo awoodina waxay inay ku gataan inay usoo gurmadaan oo markaas ay waxay ku kaalmay karaan walaalahooda oo waxaa qaaliga ay goy karin inay caawasha ay siiyaan aan ku codsanaynaa koleys. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Inta Soomaalida oo ku nool, inta ganacsatada oo maanta macalle oo dhaqaalaha iska haysto, marka waxaan codsanaa lamadaan maanta dhammaan kadin soo dhawaada dhammaanka bishaan bir oo khayr badan waay bishii waxa waaye macalle oo bishii oo sadaqadooyinka la baxsanaya oo ilaahay oo maxaleey ilaahay xilli oo ducada waxay baxsanaysa bixiyaad meel ku yaalla waaye sadaqadana baxsa dad maskiinaa jiraan awaaraa jiro maxaleey wixii dhan qaali waa saliiddii qaali waa shaalka qaali waaye marka maxaleey in dadka miskiinta oo maxaleey oo meelaha oo kasoo qaxeen inaa lagu gargaaro inaa oo gargaar loo fidiyo waxaa ku codsalaha dadka maxaleey oo ganacsiyada oo waxooga dhaqaala iska haysto dadka daryeel hal doorada maanta waa u turta waxa u taraa nusdoorada maanta waxa u turta meela uu soo baxaa laakiin qofka maanta waxa haysto iyo qofka haysanin isku mid leeba laakiin waxaa la kala duwanyahay duruuftaa la kala duwanyahay bis. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Bisha Ramadaan maanta ay kow tahay dad badan oo waxaa jiro oo soo barakacay oo Soomaaliyeed oo aana furay awoodin dadka ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliya meel walba uu joogo waxaan ugu baaqi lahaa in dadkaas masaakiinta ah la caawiyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idinkugu hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhashada bisha Ramadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyaguna dadka Soomaaliyeed
ee waxaysta waxay ugu baaqeen in loo gurmado dadka danta yar ee aan awoodin in ay bisha soo qaad iska bixiyaan waxyaabaha qutul daruuriga ah ee lagama maarmaanka u ah dadka Soomaan. Fadliga bishaan barakeysan awgeed waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gudaha iyo dibadda in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garbistaagga qoysaska danta yar, gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortagga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada, taas oo ah mas-uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay nafarayaan. Walaalayaal, sida aad ka warhaysaan, Ramadaankani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay dalka ka jiraan duruufo adag oo ay ugu horeyso abaarta baahsan ee saameysay malaayiinta qofood ee Soomaaliya ah, wajahayna biyo la'aan iyo baad la'aan, kumanaankuna ay ka barakaceen deegaanadoodii abaartaas darteed. Sidoo kale waxaa jira dad danyar ah oo walaalaheen ah oo ay dhib ku tahay in ay helaan nolol maalmeedkooda. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka codsanayaa in aad isku naxariisataan, is-caawintaan, oo si gaar ah loo taakuleeyo dadka masaakiinta ah ee taagta daran, saboolka ah, agoonta ah, barakacayaasha, iyo dadku abaartu aafaysay. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.